maanta inaan isoo booqday oo aan soo booqday ciidanka asluubta oo aan ahay ciidanka keliya oo ah ciidanka keliya oo aan aqaano oo waxa iga soo barbaariyey wax yar yaan rabaa inaan waxaan kaga sheego intaan dadka salaamin ka hor wiilki yarka ah aawa hor waxaa lagu yeelay wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii sidaay ahaan jirtay awalba dadka saboolka caruurtii laga qaado oo loo barbaariyo loo kuriyo waxbarasho loo siiyo nool loo siiyo waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan caruurtan calooshooda inay taataan maxaa yeelay ciidamada suugtay ahayd iyo kalayaashii la foola joogi jiray allaha waxaa laysla qaadkood waa dhinkeena caloosha inay saas u taaban jireen sidii aabayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibkaan qabno iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtood oo kale marka wiilkaan iga warqaba qaliye waa mahadsan tahay sareeyo guud bashiir runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka cadaaladda jenaraal cabdullaahi elkajiir jeneraaliyaha ahaan dadka nagala soo qayb galay xafladan aad ugu soo dhaweyseen sidii sharafta aad ugu soo dhaweyseen kulligiina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii hawsha haysaan waa hawl aad iyo aad u culus maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiina inaad maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dib u dhiska dalka kobcinta dhalinyarada soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoomo iyo ama dad iska tabardaran ah iyo dee wax soo saarka dalka sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayo sareeyo guud bashiir runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigay xabsigan xabsiyada adduunka laga yaqaano xabsiyada adduunka laga yaqaano waa xaqiiq waa meel ciqaabeed oo de magacii asluub baa la yidhay anshax qofka in la baro asluubti uu bannaanka maaragtay kula joogi waayey dadka kula noolaan waayey in la ciqaabo waa wax jira waaye laakiin dee waa qof bini aadan in xuquuqdiisa uu leeyahay in la dhooran waa muhiim talabaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyaysan noqone meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo in nool fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo marka runtii waxaa maanta ii muuqda in ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen horumarkaasna uu ugu horeeyo runtii xanaanaynta iyo dhowrista bini aadamnimada maxbuusta waa dhab ninka maxbuuska ah dembuu soo galay dembiga in laga jaasiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay haddana in la xaq dhowro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bini aadamnimo iyaduna way tahay marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishino leh oo meesha dhexdeeda ku barta anugu waxaan aaminsanahay afrika inaysa ka jirin annagoo weliba 26 sano burbursanayni inaan loo diyaarin maxabiista afrika inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u yidhi oo dowladihii dee lasoo maray ay ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iska leh
xaskar abaalkeeda iyo runtii mudnaashaheeda taliyaha ciidanka iyo dadka la shaqeynaya halka fadhiya maanta. Aniga marka maxaa igala gudboon hawshaan aad qabateen oo aad meel soo gaarsiiseen oo dowladdii iga horreysana ay meeshaan soo gaarsiisay, waxaa igala gudboon kow horta iyaaf yaranka ah oo aad kubcinaysaan in cunto fiican inoogu fiican aan siino. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qaab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax tusaarka dalka aad kala qayb gashaan, in hadduu ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan bajetka dowladda ama misaan dowladda kugu doono. raashinkiina iyo mushaharkiinana uu noqdo joogto hadduu ilaahay yiraahdo. Sida biraha waaweyn loo toosiyo, maxaa yeelay dalkan wuxuu baahan yahay dibudhis. Dibudhiska birahan uu qayb weyn bay ka yihiin. Dibadaha laguma sameeyo biraha waxaa lagu sameeyaa warshado. Waxaan ku dadaalaynaa dhinac walba oo farsamo ah oo loo baahan yahay in asluubtu ciidamada asluubta ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan markii ugu dambeysay, hadda ma aqaano maxaabiista kuwa anshax xun waxaa la geyn jiray beeraha lagu fali jiray. Marka inaan soo celino programkii, dadka laaluushka qaata iyo dadka musuqmaasuqa inaan beeraha ku falno. Si ay ugu quudiyaan dadka masaakiinta ay hantidooda qaateen oo aaminay, si ay dib ugu quudiyaan caruurtan yararka ah, siday u quudiyaan waa inaan beerihii soo celinno oo aan hoogelinno. Aysan noqon xabsiga meel lagu nasto ama lagu cayaarma TV lagu fiirsadeen, ee noqoto meel shaqo ka socoto. Qofku waa inuu production sameeyo, wey qofku wax soo saaro. Waxay rabtaa ha ahaato hadday rabto cunto ha ahaato, hadday rabto qalab ha ahaato, waxay rabtaa hatee meeshu inay noqoto meel shaqo ka socoto, qofkii la soo xiro uusan u dhimaan sariir u taalo iyo telefishin u fiirsado. Hawshaasna idinkaa ka rabaa qorsheheeda iyo programkeeda inaad keentaan. Waana mahadsan tihiin, insha allah waan isku soo laban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.